ترام او مالمهن ورباهنت عالم كو اي ادو هادل هايسو تلابو ينكيسان هالكي كاسي وضا سيگار مدحوينها ودن كامريكان كاوحا يمدو ينكن اسو هايان براها بولشادة غار احان براها متانها اي فيسبوك اي تويتر تويتر اي فيسبوك وحا اي قوان سادين وحكستا او لدو كو اه تلابو ينك اما مارين هبابين حانون كا COVID-19 او صوردقى دونالد ترام إن أي ساران بليه لا صور عافين أو إسكو امتحانين أو هولي هالكاس أي أجو وذا سعوتي. مركي قدام بيسي واحد جرتي قرال وصور دقي أو لحريري حنون كوفيد 19 عرور تيرير إنه سن كرين كاسو أي سارين. سدو كلاتو قرال الله حرير لنا عكام بين كيس أي جري أو يجن أي كسارين إيوه وليبا مركي جورج فرول لدلي أي دبت بحيد وجدها ودن كمريكان كسعودين مركاسنا قرال وصور دقي وا أي سارين. هذا isagoo isbitaal ka soo baxay maalmo uu xanuunsanaa xanuunka COVID-19 xitaa naqasku intuu ku dhagay neef caawiye la siiyay oo lagu xiray mashiinta neefta caawisa ayaa hadana wali waxa uu sii wadaa fariimooyinka ama fariimaha la xireera xanuunka COVID-19 ee ay ku tilmaantay barta Facebook iyo qaar ka mid ah saynisyahanada dhinaca caafimaadku marin habaabin bal sheeko kooban oo labada Facebook iyo dhaxmartay Donald Trump aynu dulmar Facebook ayaa waxa ay tirtay fariin madaxweyne Donald Trump oo ku sheegay COVID-19 in uu ka halis yar yahay hargabka. Mr. Trump ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay aqalka cad kadib markii 3 maalmood uu ku jiray isbitaal looga daweynayay viruska corona oo laga helay. Waxa uu fariintiisa uu ku qoray madaxweynaha waddanka Mareykanka in uu bartay sida loola noolaan karo xilliga hargabka sida aan baranay in ay dad badan la noolaadaan COVID-19 maadaama ay halistiisu yar tahay. Cajiib. Twitter-ka ayaa sida oo kaleeto fariintaasi lafteeda qoray iyada oo ay sheegay in ay fariintaasi marin habaabinayso bulshada fariin khaldanna ay u gudbinayso. Waxaana tiray fariin khaldan oo ku saabsan khatarta uu leeyahay COVID-19. Hadda ayaanan fariintaasi tirnay ayuu yiri Andy Stoney oo ah maareeyaha isgaarsiinta Facebook. Tirada rasmiga ah ee xadiga dhimashada ee COVID-19 lagama oga balse waxaa loo malaynayaa in ay aad uga sarreyso noocyada hargabka suurtagalna ay tahay 10 jeer ama ka badan in ay ka badan tahay sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins khatarta dhinaca xanuunka COVID-19 marka la fiiriyo. Facebook ayaa waxa ay sheegtay madaxweynaha in uu ku xadgudbay sharciga u yaala baraha bulshada ee ah in aan la soo dhigin fariimo khaldan baraha noloshaadana khatar ku ah bulshadana marin habaabinaya. Iyagoo sidoo kale ta sheegay in ay tahay mid mas'uuliyadda uu madaxweynaha waddanka Mareykanku shacabkiisa u haya iyo bulshada caalamkuba ay fiirinayaan maadaama nin mas'uul ay dhibaato tahay. Balse shirkaddu waxa uu sharcigu u fasaxayaa in ay faraha la gasho ayna tirto ama ay xayirto fariimaha ay u aragto in ay xambaarsan yihiin aflagaado xadgudub ama colaad oo kaleeto. Sharcigaasi haddii lagu xadgudbana baraha bulshada waxa ay wajihi doonaan dacwada la xiriira in ay wax ka bedelaan ama isbeddelka ay ku sameeyaan waxa uu qofka isticmaala baraha bulshada uu soo dhigay. Waa markii labaad oo madaxweyne oo ay Facebook tirto fariin uu madaxweynaha waddanka Mareykanka soo dhigay. Twitter ayaase marar badan samaysay in ay tirto ama ay digniin u dirto madaxweynaha waddanka Mareykanka fariin uu bartiisa soo dhigay ama dad isaga taageeraya oo ku magacay soo dhigeen. Labadaasi shabakadood ee baraha bulshada ugu waaweyn ayaa wacad waxa ay ku mareen in ay la dagaalami doonaan fariimaha khaldan ee halista ku ah viruska corona. Balse Mr. Trump oo arintan ka hadlaya ayaa isagu arintan waxa uu arkaa shirkadda in ay tafaftirtay fariintiisa ay tahay mid khaldan. Bishii May ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay Twitter fariin digniin ah u dhigtay barta madaxweynaha uu ku leeyahay taasi oo sababtay in uu madaxweyne Donald Trump amar sare loogu qaadayo dhinaca xadidaadda uu bixiyo oo uu ku sheegay in faqradda
laba boqol soddon waa laba boqol iyo soddonaad ee sharciga arrimaha shirkadda u fasaxayo in wax laga bedelo arrimahaasi. Amarka madaxweynaha waxaa soo dhaweeyey dhinacyo badan oo sababo kala duwan arrintan u xiisaynay. Amarkan madaxweynaha ayaa amray in la sii qeexayo sharciga isgaarsiinta oo ah sharci ka jira Mareykanka kaasi oo xaaladaha qaar difaacaya shirkadaha online-ka sida Facebook, Twitter iyo shirkadda YouTube. Faqradda laba boqol iyo soddonaad ee sharcigan ayaa shirkadaha baraha bulshada waxa ay siinaysaa mas-uuliyadda qoraallada ay soo dhigaan dadka barahooda isticmaala, balse waxa ay hawada ka saari karaan qoraallada aflagaadada iyo weliba anshaxumada ku saabsan. Xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Mareykanka William Barr ayaa waxa uu sida uu isaguna sheegay in uu bilaabi doono isku dubaridka amarkan cusub si ay aqalka Kongareska ugu codeeyaan arrintaas, iyada isagoo sheegay inuu si shaqsiyada arrintaasi isooga xilsaari doono. Hadalka madaxweynaha waddanka Mareykanka ee la xiriira xanuunka COVID-19 iyo qoraallada isaga iyo baraha bulshada ay isku maandhaafeen waa Facebook iyo Twitter ayaa loo arkaa mid khatar ku ah, iyada oo hadallo kala duwan marar kala duwan uu soo dhigay. Hadalkan ayay dad badan isweydiinayaan kadib markii uu Donald Trump xanuunkani ku dhacay weliba lagu daweeyey dawooyin tijaabo ku jira oo xitaa khatartooda leh oo uu dalbaday in lagu daweeyo, haddana uu dawooyinkiina ammaanayo xanuunkana ku tilmaamay hargabka in uu ka khatar yar yahay una yahay wax iska fudud oo aan micno badan lahayn. Sidoo kaleeto muddada xanuunkani uu ku dhacay iyo sidoo kaleeto isbitaalka inta ugu jiray markii la fiiriyo ayay dadku isweydiinayaan khalad kaleeto in ay tahay inuu Donald Trump ka soo baxo isbitaalka isagoo oon qaadanin muddadii sharciga ahayd ee hay-adaha caafimaadka iyo saynisyahanadu u dejiyeen xanuunka COVID-19 oo ahayd laba isbuuc iyo inta kaleeto oo hay-adaha ay ku xaqiijiyaan qofkan inuu xanuunkan kaga soo kabsaday. Laakiin weli waxaad moodaa dagaalka baraha u dhexeeya iyo isaga in ay sii socdaan. Cabdiraxmed, may horta haddii aan soo koobo, waxaan xasuustaa hadalkii hadda ka hor ku hadashay Hillary Clinton markii ay maaragtay ololihii doorashada markii ay socdeen uusan ka hor intuusan madaxweyne noqonin, ayaa waxay tiri ninkan gariiraayo markii wax yar laga sheego uu barta Twitterka saa ugu gariiraayo, goorma lagu aamini doonaa maaragtay sirta nuclearka dalkani? Soo garta maaha, yacni waxaa laga yaabaa inuu soo tooso uun waddan hilfo maaragtay hilfaha uu qaado. Laakiin sidoo kale waxaad moodaa Donald Trump hadda ka horba wuxuu yidhi Joe Biden hadduu iga guuleysto dib dambe la ima maqli doono, ma i arag, yacni waxaa weeye I'll shut up and war ninkan ciribtiisi xaggee martay. Donald Trump waxay ku dambeeyey. Xaggee ku dambeeyey. Marka waxaan u malaynayaa waxay is leedahay tolo in badanaa lagu soo xasuusan doonaaye, bal maaragta wax walba qas iyo lab ka dhig. Wayahay halkaas aynu kaga gudbaynaa sheekadaasi la xiriirtay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo weliba baraha bulshada ee Facebook iyo Twitter iyo waxa kala haysta iyo fariintaasi u dambeysay ee ay ka saareen baraha bulshada.